ciidamada gudoomiyaha mudukoraasiga loo sameeyay madaxweyne farmaajo ayaa soo banayay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeelada Dhexe. Warar dheeraad ayaa laga helayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo diidan mudukoraasiga loo sameeyay madaxweynaha waqtigii soo dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay soo gaareen xalay dowladda waqooyi ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo wataa gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka ahi ayaa iskaga soo baxay saldhigyo ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Janaal Wadwaa Yuusuf Raage ayaa xalay saqdi dhexe waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada horkacaysa isagoona ka dalbaday inay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka oo ay soo baneeyeen. Ciidamadan oo gadoodkooda ku salaysan yahay diidmo ku aadan mudukororsiga loo sameeyay hay-adaha dowladda ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ay damacsan yihiin inay warbaahinta maanta la hadlaana. Ciidamadan oo horkacayo Korniisane Cabdulle ayaa lagu wadaa in warbaahinta ay u soo bandhigaan sababaha ay ku diidan yihiin mudukororsiga loo sameeyay hay-adaha dowladda islamarkaana ay u soo baneeyeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeelada Dhexe. Weli wax war ah kama uusan soo bixin dowladda Soomaaliya ee ku aadan ciidamadan ka soo baxay furimaha dagaalka. Waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay xalay dhigtay ciidamo isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho saakayna ay xirin yihiin qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho kuwaasoo xitaa loo diidayo in cagaha shacabka ay maalaan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan laga jartay taageeradii dhaqaale ee beesha caalamka ay bixin jireen, iyadoona dhanka kale dowladda Soomaaliya ay wajahayso dhaqaale xumi aad u xoogan. محمد عبد الحكيم حيرسي يا وركن ففهمتي سنه هيا عبد الرحمن دعالي بيلي وزير كماليه دي حكومه الصوماليه او كقيب جلي برامج لوغ هدليي دقالها الصوماليه ايا شعه كقاده ان دقاليه اي كيلي جيرين هياده عالمكا كبك ميزانيه دولده بخين جيرتي اي ديدين سدا درادين دولده الصوماليه اي وجهيس دقاله حمه او باسن انت صوحه وقدري هذا الكيسة ان دقاله يرو اي كهلين غور هوري dowladaha qadar ee suuudiga ay ku bixiyeen mushaarka shaqaalaha dowladda haatana ay qasnada dowladu ay tahay mid maran shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay isgarab taagaan dowladooda isla markaana laga gudbo lacagaha lagu deeqo dowladda kuwaas oo suurogal ah in mararka qaar la waayo waa sidoo hadalka u dhigay ka timaado kabkaasi markaa waa la naga jaray waxaa naga jaray August last year baa naga jaray intaa intii ka dambeysay si Allah ku noolahay haddana weli mushaharkii waa bixinaa waxaana ku bixi jirnay waxyaalo markii hore dalalka kale nooga yimid for example Saudiga bari lacag u nasiyo xoogahayda mar hore ahayd ayadana diisa marbay naga dhamaatay in yaro qadar nasiisay oo de waxaasi waa wada transparent with everybody ogyahay IMF ogtahay World Bank ogyahay waxaasoo dhani way soo dhammaaday December January bay ku soo dhammaaday marka maanta sagxadda ayaa runtii ayaa ku soconahay fiyandaysan wada imiin dalkan waxaa loo baahan yahay Soomaaliye inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay dalkan inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay wajigaaga iyo sharaftaada waxay tahay waxa weeyaan marka aad adigu iska bixiso kharashkaaga iska bixiso oo aad waliba wixii investmentana soo amaahatood iska bixin doonto markaasaad nin ragataa ama qof dumar wax galaad tahay kol haddaad wax baryayso kol haddaad leedahay laylkii baa layga dabiya dada waxsiiya oo aad perceptionka Soomaalidu ku soo nooleed ilaa intaan garanayaano talow ninkaa gaalka bixina siinayaba kusoo deed bixiyaasha ilaahay baa deed bixiya madad baa yahay nin waa gaalay soo galaan oo historiska ku waya sheekho wadiyan marka naga baxa la oranay beelo ninkii aadan xuyn la siiyay that's the perception beelo waxa taba tada maxaad keentay waxa weeyaan mentality loo baahan yahay totally in laga guuro laakiin taas waa sheekha dheer oo education bay u baahan tahay wacyi gelin badan bay u baahan tahay arroorto gudaha laga horto hoosta laga soo bilaabo baahan tahay taas waa debate kale weyn dadka dhaqaalaha udrusa ayaa arintan waxay ku macneeyeen in ay ka dambeysay khilaafkii doorashada in muddo ah soo taagnaa maadaama wadamada dhaqaalaha ku taageera Soomaaliya ay rajo ka qabeen Soomaaliya inay dib u dhacayso maadaama isla markaana muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyay hay-adaha dowladda. Muddo kordhintaasi ayaa in muddo ah laga deerinayay horeyna loo sheegay in saameyn xoogan ay ku yeelan doonto gudaha dalka. Faahfaahina dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax miino oo xalay lagu dilay gudoomiyihii deegaanka Leego ee gobolka Shabeelada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar
qaraxa nooha miinada dhulka lagu aaso deedna laga hago meelaha fogfog ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore guriga guddoomiyaha deegaanka leego ee shabeelada hoose oo ku yaalay degmada walloweyn marxuum xuseen cabdulle maxamed gucdur ayaa la sheegay in gurigiisa uu ku sugnaa deedna qaraxa uu ka dhacay afaafka hore ee gurigiisa uu ku yaalay degmadaasi walloweyn waxaana guddoomiyaha la geeriyooday aqof shacabaha oo booqasho ugu yimid waxaana sidoo kale goobta ku dhaawacmay ku dhawaad laba ruux oo la sheegay inay ahaayeen istaafkiisa sida dadka deegaanka ay noo sheegeen iyo ehelkiisa guddoomiyaha gurigiisa ayaa qarax ka dhacay asaga iyo waxaa ku dhinteen labana waa dhaawac allah u naxariis guddoomiyaha oo waxaa uu geeriyooday wallahi ilaa hadda waa ku mashquulsanahay kulley qaraxa kulley ku ahaa qarax oo si kastoo haataba qaraxan lagu dilay guddoomiyihii deegaanka leego ee shabeelada hoose ayaa kusoo beegmaya xilli deegaankaasi al-shabaab ay dab qabadsiiyeen deedna dadkii deegaanka ay isaga gureen mana jirta ilaa iyo haatan cid sheegatay qaraxan lagu dilay guddoomiyihii gucdur cabdi fitax tawakal k n n shabeella hoose ciidamada milatariga soomaaliya iyo kuwa daraawiishta galmudug ayaa kaabiga ku haya deegaanka bacad weyne ee gobolka mudug oo halkaasoo dhowaan ay qabsadeen dagaalmayaasha al-shabaab. Xasan axmed maxamed ayaa warkan inoo soo diray. ciidamo ka tirsan daraawiishta galmudug oo wata gaadiidka dagaalka oo shalay gaaray deegaanka wasiil oo hoostaga magaalada hoobiye ee gobolka mudug ayaa saaka kaabiga ku haya deegaanka bacad weyn oo dhagwaan ay la wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab kadib markii halkaasi ay isaga ambabaxeen ciidamo ka tirsan milatariga soomaaliya gaar ahaan qaybta 11aad halkaas in muddaa dagaal qasaare ka duundhaya kula galay xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan koonfurta gobolka mudug ayaa warbaahinta u sheegay in daraawiishta galmudug oo kaashinaya ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybta 11aad ee koonfurta gobolka mudug ka bilaabeen howlgal ka dhan dagaalamayaasha al-shabaab islamarkaasna qorshe ugu dambeeyey ay wadaan aynu ka holleeyihin sida al-shabaab gacantooda looga saar lahaa koonfurta gobolka mudug si gaara deegaanka bacad weyn oo dhowaan ay la wareegeen waxaa sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan ay bilaaban uu noqon doono mid dhammaan gobolka mudug al-shabaab loogu xarin doono islamarkaasna gacanta maamulka dib loogu soo celin doono dhinaca kale xildhibaane wasiire ka tirsan maamulka galmudug ayaa saacadaha soo aadan ee maanta la filayaa inay gaareen furimaha ay ku sugan ciidamada doonaya inay la wareegaan deegaanka bacad weyn ee koonfurta gobolka mudug ee isugu jira daraawiishta iyo milatariga soomaaliya gaar ahaan qaybta 11aad mas-uuliyiintan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga maamulka galmudug axmed macali fiiqe ayaa halkaas u tagaya in ciidamada ay ku dhiirigeliyeen in al-shabaab bacad weyn ay ka saaraan islamarkaasna galmudug ay garab taagan tahay galmudug ayaa marar badan sheegtay in al-shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugu yihiin gobollada mudug iyo galgaduud waxaase xusid mudan in maalin maanta ka dambeysa ay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada mudug iyo galgaduud